وصلاة لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه أما بعد إخواني في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورمضان بين كترني وحين قادنيني عشرة ذي كساب سنابشا سقفك مسلم كعبادة ذي سوكرت علمي قيدا أيقول له أتى عبادة ذاسي لنعاقبلك إلهي بأقبلك هيا لكن الشرع يوافق ذا درس كينا درس كينا ما عشر كينا ما أنت وحكو كساب سيهي وحيابها بريا صامك وآذا يوم مهم تهين الددوينه وقادان سيبا ضدك ما تلاء ضدك هذه قوموا ذايا إني أقونت إليهين سدادة وحبا ضنبا هدنا ضدك أما إسك مشكول سينا ما قوابها علمك كفوقهين نين سؤالي صدراء أن إيغا يحاليتو اسمان الهين ضدك هالكا سيقارسي سيهين حق أقون يرانتا وحول الشيخ عمر كان حاسك إيغا هبين كي أوتاقو aan ma intoon anigoo jinaabaysan salaada soo tukadaan ka dib meedhanaya mise salaada ka horban meedhanaya de jinaabada inuu qofku inuu ka meedhaay waajib tahay salaadu had iyo jeer ay aanay ansaxaynin isagoo de qofku jinaaba leeyahay ama masaajid ka aanu jinaaba la tagaynin inta aynaynu casharka iska wada qaybsanahay baan mooday laakiin dadku halka ay taageen in hal yaabi marka waxay u baahan tahay in far waaweyn loogu qoro adigu hadda tahay qof wax garanaya dad halka taagan inay jiraan ogow dadka qaar kood baa waxay raan su'aalahiida kugu war su'aalo bilaa macna bay sheekh ku weydiinaya oo waqtigi naga qaadeen yaa akhi aday bilaa macna ku tahay dad ay halkan u taagan tahay baa jiro jinaabada salaada ma la tagaya maraya ama lagu tukanaya marka hadii aad ugu intan garanays dadka aan garanayn baa muhiim ah in loo sheego cilmigana waxa aad ugu sii baahan qofka jahilka ah aan hadayn ku soo dhawaano xiyaabaha laga marmaanka waxa kamida tabiitu niyya min al-layl adeen ki qofku inuu soo niyoodo hadaan u niyo soomkiisi waxbu ka noqonaya hadii saxiix ah nasaay warinayo nabi wuxuu ku dhacay alayhi salaatu wasalaam lam yubayyi siyama min al-layl walaas falaas yaaba leh qofku haddii aanu habeenkii soo niyoonin soom uma jiro maalintii waa soomka faralka ah kelinka horaa la niyoon karaa ka sunnaha ah waxaynu sixi lahayn niyaduna hadallo la yidhaahdo maaha ee waa qalbiga anniyatu maxalluha alqalbu oo waa inuu qofkii go'aamiyo un aroorta inuu soomi doono markuu cashaynayo suxuuranayo afurayo intaasaa ku filan salaada markaad halkan imikaysa soo taagtay dee laguma soo riixin oo turanturo kumaada imanine qasad baad ku timi iyo inaad salaad tukata niyaduna waaba intaaba marka halkaa waxaan xusaynaa daliil ma laha nawaytu sooma gadin can adaain fardi fiiladaa dheer ee dad badan ay uga qabaanba haddaanu intaa odhanin inaanu soomkiisii ansaxayn arrinta labaad waxaa shardiyaa inuu qofku iska daayo wixii soomka ka jabinayo kuwan soo socda aynu sheegi doonaa laga bilaabo waagu markuu dilaaco ilaa intay qoraxdu dem odhanayso habeenku ilaa uu imanayo arrintaasina waa waajib weeye sida aayadda aynu marar badan akhriyayna ay sheegayso uma wakuluu washrabu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl soomka bilaaba marka waagu dilaaco ilaa gabalku intuu dhacayo soomka wada ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha burinaya waxa kow ka ah galmada hadduu qofku xaaskiisa galmo u sameeyo iyada oo ay sooman yihiin labadoodaba uu ka burayaa inay soo qalleeyaanna waa waajib inay toobad keenaanna waa waajib laba bilood inay soo soomaanna waa waajib labadoodaba waa lagu leeyay sida jumhuurtu qabaan hadday labadooduba sooman yihiin waxaa xaaraana inuu soomka sii jabiyo si uu galmo u sameeyo ilaahay wuu ku ogyahay oo wuu ku arkayaa ina rabbaka la bilmirsaad ilaahay dhabbagal buu kugu jiraa waxaad u jeedo wuu ogyahay marka arrintaasina waa dembi weyn nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii uu la hadlayay wuxuu ku yidhi qoor hore haddaad kari kari weydana laba bilood oo xidhiidha soon haddaad kari kari weydana lixdan miskiin wax sii marka qoortii iminka ma jirta la xoraynayay ee labada arrimood uu kale un weyn
waxyaabaha soomka ka jabinaya waxa ka mid ah manida oo qofku iska keeno biyaha taranka oo isagu qasad uu leeyahay uu iskaga keeno noocay doonaysaba ha ahaato ficil uu isagu leeyahay dhinacuu doonayaba ha kaga soo wareego rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu maaragtay taa ka hadlayay waxa uu xusay qofku yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli xadiidkii bukhaari ee xadiid alqudsiga ahaa waxyaabuu ilaahay qofka ku ammaanay waxaa ka mid a shahwadiisa inuu ilaahay daraaddii uga tegayo marka haddaanu ilaahay daraaddii uga tegin soomkiisii waa kaasoo uu ka jabay saa daraaddeed qofka hadduu xaaskii la ciyaaro isaguo markaas sabab uu leeyahay saa ay kaga yimaadaan qallihii baa lagu leeyahay isaga waa maalinkaasoo qallaaya inuu dee toobad keeno haddii qofku uu ishubo waa samayn karaa dhunkasho iyo la dhaqan iyo ciyaar iyo waxaa laakiin inta badan man xaama xawla alximaa yushiku an yaqaca fiihi qofka seeraha ku warwareegaa khatar wuxuu ugu sugan yahay inuu ku dhaco baasha nafina waa daciifa waxay gaari kartaa meel aanad qabanayn marka albaabku haynoo kale xidhnaado halkaa qolo waliba gaarkeeda u khalaawaynaysa caaisha waxay leedahay kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yuqabilu wahuwa saaim wa yubaashiru wahuwa saaim walaakinahu kaana amlakukum liirbi bukhaari iyo muslim baa wariyey waxaan taa ku jirin waxaan loo yaqaanaa ixtilaamka hadduu duhurkii seexdo qofka biyi tarankaa ka yimaadaan soomkiisa waxba ma noqonayo waxa burinayo saddexaad cunista iyo cabitaanka qofku isaga oo u kasaya oo aan macnaha la qasbin oo aan isilowsanayn isagana soomkiisa waa jabayaa sidaa ilaahayba aayadda dee cunitaanka joojiya buu waagu markuu baryo haddii laakiin arrintu ay u dhacday isagoo aan u kasaynin soomkiisa waxba ma noqonayo qofka cuna ee caba isagoo isilowsan soomkiisa ha dhammaystira buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa raashin iyo sharaab siiyo jaanis buu ka faa'idaystay lagulama xisaabtamayo qofka wixii aanu awooddiisa ka baxsan waxyaabaha qofka soomka ka jabinaya waxaa ka mid ah haddii uu dee biyi sanka iskaga shubo xadiidkii laqiid waxa uu nebigu ku yidhi wabaaliq fi listishaaqi ilaa an takuuna saa'iman inaad sooman tahay mooyaane biyaha sanka fiif dheh si aad xaggaa sare u soo maydho markaad weysiisanayso laakiin qofku markuu sooman yahay biyaha fiif odhan maayo intaasa ku buu maydhaya markaa wixii la odhan jiray sankoo biyaha lagu shubo iyo afkiioo lagu shubo inay isku mid yihiin ba halkaa laga faa'idaysanaya oo laga qaadanaya culimmadu waxay leeyihiin waxa la mid ah cunitaankan iyo cabitaanka wixii qofka tamar kordhinaya dhiiggii uu isku shubay gluukoostii uu qaatay dawooyinkii faytamiinka ahaa ee qofka xoojinaya tamartiisa cunitaan unbay xisaabsan yihiin culimmada qaarkood waxa ay ka dhigaan waxyaabaha buriya soomka inuu qofkii istoobo iskuma waafaqsana laakiin waa madhabaha qaarkood markaa inaad iska daysaa fiican oo aanaad dhiig iska shubin oo aanaad istoobin khuruujan min alkhilaaf adigoo khilaafka ka baxaya waxa soomkii toddobaadoo jabinaya inuu ka soo baxo ruuxii dumarka ahayd dhiiggii dhalmada ama caadada way umushay hooyadii soomanaydba iyadoon laba kallifin oo heerkaa markay taagan tahay inay iska afurto ay tahay ila hooyo uur lahoo u dhowaatay inay dhasho waa la garan karayaa dhibkeedu halkuu gaadhsiisan yahay sharcigu kuma kallifin inay soonto ee waa inay iska cuntay soo qallayso laakiin hadday dhacdaba in dhiiggii dhalmada uu ka soo baxo ama ilmahaba uu kasoo horeynayay soomkeedii wuu jabayaa inay soontaana ma ansaxayo sidoo kale dhiiggii caadaduna waa la mid daqiiqadii maalinka u dambeeyey shantii mirre u dambeeyey maalinkii ay soo soomanayd ayuu dhiiggii caadadu ka yimi qad badala sawmuha soomkeedii waa jabay nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka markuu qancinaya wuxuu lahaa alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum xadiidkii saxiixu albukhaari ku sugnaa nuqsaanuddiin waxaa ka mid ah dee ninkii isagiiyo soomkii wadunbay gabadhii kolba uu ka jabayaa kolba uu ka jabayaa waqtiuu cibaado ku qaadan karayaa iyadii ka maqan markaa kolka ay dhiiggaa dhalmadu uu ka socdo inaanay dhiiggaa dhalmada iyo kaa caadadu inaanay soomaynin oo aanay salaadana tukanayn buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam
حيدكينا وحول الله ميدا نفاسكي معناه وحيدون الله ميدا سيديداد وصوم كي كتبين أي قفكة إنو قوان صدو إنو إسكا أفرو نية الفطر ساعدة لك بلابو وابانا فرائبو دانو وات كبين أي صوم هلا إيه صوريك قصد وقوان بوكو قات دي نية دي سيبو چوچي نية دي سي هراء صوم كي وصو سعوتي وبري ورسول كعلي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات عملك وحلقو تحقلي إنما صحة الأعمال منوضة بالنيات عملك النية بكوان صحة نية النية دي بواكن سلقري ماشو كسارة صوم كيسوا كجتشبايا صوم كوحابو كجتشبايا وحكم إذا إلهي بينو كم مجن قال قف كينو قالوا بابا دين توعي إلهي بوعي رسولك وعي أفك أنتو كالقاضي بو إذا بدره وين وإنت عليك سمعي قل أب الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون قد كفرت لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم لا يوحل إما إله يا إذي سير رسولك سا كل ليس مركزان ليذهين وانو اسكا كفتمين وما أنان كسينين وقالوا ذين بولها إلي وحبها عذر دارانين وقف كتاس جاسي رسولك إيو إلهي آيديس كو أفكا كالقادو عاين محاضو مرايس وكسي ويه إذا واحد ردد الله إلى عضو أما إسلام كو لغا نقضو لغا بحو قول إيا فعل إيا قلب بيتكستبها أهاتي عمل كو قفك كو دحجرو ويكلقو إيسا إلهي بعد الله إن أشركت لا يحبطن عملو هداد قال لما كل عضو عدة دوني سبها هو عمل كاقي سو سعودي وبرايا وشبايا وحيابها صور لمو حيكمي ذيهين وحيابها مبدلات كالله يقارن عصام كتبية الكقف قوانو كالقرطو وحي صام كتبين ايا ايا وحي آن كبين اينا ايا وحي سناه ايا وحي فلالا وحي انو اركد دونا وحيابا داد كقاركود اي دريما اما اي امال ايان انو صام كتبين ايو لكي انا وحبي يالين عشر ايا عدبوا الله يار يار استهسي ان لوغو مرقنيني ما انت سيديد دا قضبوا عقفت بوريسه أما عقفت الدميسة صومك سيديد دا ساد لقيسة إن شاء الله تعالى واناتك إلالينا إيسا صومك وحي كلايان وحبي يلينيني يسرنا ياشي سنة دروس الدمينكو قادم دورنا إن شاء الله وهذا ما أقوله وأستغفر الله أينو سنسوا الدعاين أو دادك ولالهين ميل والبتشو غمرك ودعايسان إذنك الدعايسان قفك ولالك يوم ما قانو دعايبو نبيقولي لقفك صومان الدعاء الله أقبل أبو الله بلك صومية مركو أفرا يبا ملك بأكتابنا روح أكتاغنا وحو الله إلهي دعاها كأقبرا أدوغنا إنت هذا ولالك أود دعيسة إلا أكبر لها مركة تاسينا وفرصة ديها شانس هاتي تقول هذا إعلام كي وحي نقبا هنا يسي إنك دمان تاني يدد كينا مقاني ومدى إسلام كي نبكو هايستي معنى هن كينا ويو يراني كاليقي هان لها نقوني أدوغنا هانتا دقورا هكوشبان إن دعاها داد كورنا وذا قارسين لغوح العقو كاقبا حيسامة ترتيه وإريا كوبان wa ikhlas wa ta ilaha in la harfaraysana marka in soo burburna ducada jazaakumullahu khayran wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa taqabbalallahu minna wa minkum salih al-a'mal ya munzil al-ayat wal furqani bayni wa baynaka hurmatul qurani ashrah bihi sadri li ma'rifatil huda wa asim bihi qalbi min ash-shaytani